garad bedel garad jaamac oo kamid madaxda dhaqanka ee beesha weeye oo maanta telefishinka Star ku hadlay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay midowga musharaxiinta oo maalmihii ugu dambeeyay shir uga socday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kaas oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka ayagoo eedeyna u jeediyo xukuumadda oo garwadeenka ka yahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo garaadka oo musharaxiintaasi baaq u diraya ayaa waxa uu yiri bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa garaad bedel garaad jaamac oo loo yaqaan bedelaan gare ummada soomaaliyeed meel kasta joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh salaanka bacdi waxaan ilaahay uga baryayaa nabad iyo barwaaqo iyo basbas iyo midnimo soomaaliyeed waxaan doonayaa markaa inaan ka hadlo nimanka mucaaradka oo Nairobi ku shiray oo wada xildoonka ah oo doonaya dalka Soomaaliya inay fowdlo geliyaan waxaan leeyahay walaalayaalow Nairobi waxay noqotay daarinadwadii looga tashanayay Nabiga Muxammad (Calee Salaatu Wasalaam) Nairobi waxay noqotay meesha Soomaaliya looga tashado meesha lagu iibiyo dalka iyaga iyo qarannimada iyo Soomaalinimada ay noqoto ka kaalaya uma idnaan dhalani haddaad doonaysaan xil wixii Alla idiin qadaray intii horena waa qaar soo qabteen haddana waa qaban doontaane laakiin ka kaalaya taasaan idinku leeyahay ninkii la tartamaya madaxweynaha ha la tartamo shalay cod buu ku helay idinkuna cod kaga qaata laakiin fadlo ma doonayno taa ogaada nin doonaya intuu xaaskiisii caruurtiisa Yurub geystay inuu kuwayaga ku duulo oo maantana barakiciyana kama yeelayno taana ogaada farmaajaa noo haynaya taa ogaada nin kala dooran mayno anuu runtaan idiin sheegaya yaa nin dhaartay iyo nin qorigaygiiba xabadda ku jirtaa yidhaahdayo nin yidhaahda oo la soo arkay nin wasiir noo noqday iyo nin bad gatay iyo nin biri iibsaday iyo waxaasoo dhan waa soo aragnay nin walba wixii aad urursan kartay waa urursatay ilaahay amaha kugu cadaaba amaha kaa saabaxay aday ku taalaa laakiin dalkan madaxweynuhu leeyahay madaxweynihiisa la tartama ka qaata xog kaga hela cod nabadna ku qaata saasaan idin kula dagaal midda kale gabagabadii garaad bedel oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu raaligelin ka siiyey Mahdi Maxamed Guuleed ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka eedeyn iyo aflagaado uu dhowaan u jeediyey xildhibaanmaha salaad oo uu garaadkaasi u yahay madax dhaqameed waxaan ka raaligelinayaa ra-iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar caydii iyo aflagaadadii uu aflagaadeeyey mahad salaad oo aan adeerkii ahay oo aan dhaqankiisii ahay waa kaa raalli gelinayaa ninna ciir ummadaba fadhidid ninna ummadaba joogtid dalkaagii xoreed joogtaa raalli ka ahow Soomaali baan ka raalli gelinayaa Mahdi baan ka raalli gelinayaa Isaaq baan ka raalli gelinayaa Dir baan ka raalli gelinayaa arrintaas waa daba soconnaa raalli ka ahaada Soomaaliyeey waxaan idin leeyahay midnimo midnimo waxaan ku weyna tafaraara qubeelin maanta waxaan doonaynaa in doorashadu qof iyo cod u dhacdo waan rabnay waa diideen mucaaradka diiday waxaad tidhaahdeen doorasho dadban waqtigeedii ha ku dhacdo madaxweynahana la tartama markaa la tartantaan ka hela hadduu idinka helana nasiibkiisa bafaad xamse jaamac xuseen xamse wowo Star TV Muqdisho